Soomaaliland ku hayso. In badan baa waxaanu maqalnaa Soomaaliland maamul kama tagi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal wada socda. Waxaa la yaabay weydan doodda ka socota Muqdisho airport-keeda. Shirka ugu dambeeya waxa uu ka dhacay isteedka baa joogay shirka. Lixdaas meel ahaa, laba nadeer bay ahaayeen. Markii qodobada la soo qaaday, lixni waxay yidhaahdeen, afar nin oo ka mid ah lixdii la soo dhaafay ahaa waxay yidhaahdeen, arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca xamar, arrinta ku saabsan iyo madaxweynayaashii hore oo inuu kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale oo kama hadli karto. Waa arrin ugu cusub. Markay sheeganayaan waxa ay waa caswadii Soomaaliyeed, Soomaaliland ay ka hadlay. Shantii Soomaaliyeed baa la duulay. Waxaa la yaabaa siyaasiyiinta maanta yari arrinta xamar waxaa ka hadli kara oo muran uu samareen iyo Jowhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto. Ee haddana la Soomaaliland ay haysay baado Soomaaliyeed oo dhawaysa labadaas laba isqabanaya ma aha. Soomaaliland ilaahay soddon sano ka hor buu aragtay waa dhisay daasha cidkan inaanay ka soo baxay halkaan ay tahay ugu soo sarkoor meel ahayn waa dhisay. Halkii uu ruux weyn afar boodas loo qeybiyay shan isticmaal baa kala qeybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolow la dhaqan beelatay Soomaalidu tayaal gubisan hal iyo loo taalo oo ay waayay. Inta ka horeysan aan kala fadeexada aan oo colaada iyo afmada iyo Soomaaliland baa xamar lagu doonayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaanta kulaysa ay ka waantaroon. Qoladaan intaasaa qoreen u dirayaa. Mar labaad idin mahadnayaa. Aad baan faraxsanad kala soo qaybgalay waana mahadsantihiin.